waxaanu taaganahay bartamaha magaalada Hargeysa magaalada Hargeysana sanadba sanadka uu ka dambeeyay waxa ku soo badanaya dhismayaasha casriga iyo adeegyada casriga kugu dambeeyayna waa kan aanu imika hor taaganahay oo ah Dahabshiil Business Center ama xarunta ganacsiga ee Dahabshiil oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa and qof kasto soo booqday magaalada Hargeysa ama magaalada Hargeysa ee degani waxa uu ka warhayay in dhowrkii toddobaad ee tagay xaruntani ay shaqeynaysay xaruntanina waxa ay kulmisay ganacsiyo fara badan oo ku wada jira iyadoo adeegano kale aanu hore uga jirin guud ahaan bageyga Soomaalida haddii aad maqli jirtay dukaamadii hore ee Soomaalida oo loo bixin jiray wax walba haye iyo cari dhaafiyo run ahaantii dhismahan wuxuu yahay mid labadaba kulmiyay waxa ku yaala ganacsiyo fara badan oo kala duwan oo hoteelkii leh oo makhaayadii laga cunteynayo casriga leh iyo dukaamo fara badan oo iyaguna kala duwan oo iibiya alaabooyin kala duwan xasan cusmaan ismaaciil ayaa isagu maamula ka ahaa muddadii dhowrka sannadood ee dhismahani uu socday isagaana inooga warramaya adeegyada lagu bixiyo dhismahan Dahabshiil Business Center albaabka hore ee idin muuqday waxa uu ahaa ka banka laga galo laakiin inta badan hoteelka iyo adeegyada kale ee lagu bixiyo dhismahan Dahabshiil Business Center halkana laga galaa salaam fiicna adiyad baa ku salaamaya yaa wad mahadsantay waa tii xasan waxaanu dhex taaganahay dhismaha weyn ee caanka ee Dahabshiil Business Center ama xarunta ganacsiga ee Dahabshiil dhismaheedu intee in le'eg buu socday wallahi horta dhismuhu muddu socday imika aan ku qiyaasi karaya 7 sano ay ku dhowdahay herer waad ogtahay oo dee dhulkeenu waxyaalo fara badan oo wax walba dibadda looga baahan yahay baa jira maadaama dhismahan runtii aan doonaynay dhismo si modern inuu dhismo waqti badan aad badan waxaa naga lumiyay runtii alaab doonisteed iyo keenisteed baa naga qaatay laakiin wax weyn alxamdulilah halkii aan goonayay maan runtii soo gaarsiinay imika way muddo imika dhowr toddobaad ah ayuu shaqeynayay dhismahani maxaa ugu weynaa magaalada uu kusoo kordhiyay baad odhan lahayd marka ugu horeysa haddaan wax ka yidhaahdo dhismaha laftigiisa dhismahan wuxuu ka kooban yahay lix dabaq oo sare iyo dabaqan dhulkeenu joogno iyo basement hoose gurigu laba qaybood oo saan halkan taagna u kala qaybsan weeyaan waa guri si modern u dhisan guriga runtii wuxuu leeyahay saddex laftiisa aad arkayso mid halkaa ku yaalla iyo kan iyo ka kale halka sii jeeda wuxuu ka kooban yahay businessyo iyo si general oo kooban baan u sheegayaa businessyo bangi maxaadayay hotel weyn oo runtii aan u qabno inuu yahay moogtahay 5-star level ka wadankeena maxaadayay dhulkii lagu cibaadaystay masaajidadii dhulkii ma garanaysaayay service runtii aad fara badan ka kooban yahay walaal hada wuxuu kusoo kordhinayaa magaalada wax weyn oo runtii baahida dadku ay u baahnaayeen oo dhan baan u filaynaa inaannu halkan isugu keenay waa tahay markii aad dhisayseen dhismahan oo kale hore loogama hirgelinin geyiga Soomaalida dhibaatooyinka ugu waaweyn ee idinka horiyo maxaa ka mid ahaa san marka hore tilmaamay herow waxa weeyaan horta waxa ugu badan waxa weeyaan materialka guriga laga dhisaayo oo laga yaabo boqolkiiba boqol inaan idhaahdo runtii ay noqonaysay inaad dhul fuka raadiso imikeysteeda iyo baadidoonkeeda waqti dheer ku baxayo waxaa ka mid ah shaqooyin fara badan oo aan hore u oolin oo runtii aanad helaynin dad marka laga yaabo engineerinka laakiin dad labor oo kaaga shaqeeya aanad helaynin oo ay kugu kalifayso adiga oo runtii heli kara dad labor oo dhow inaad qaar soo keento wax yar oo magaranaysa koobana runtii waxyaalaha aad nooga hor imanaya waxyaalahaasa ka mid ahaa oo weli mararka qaar laga yaabo inaad xitaa akhlaaqiyan xaraj badan kugu dhacayo in aad cid marmarada qaarkood kugu dhigto dibad ka doonata adoo shaqaalihii ummadii reer Soomaaliland oo baahina ay joogaan marka taasaa runtii waxyaalaha ugu badan inaga hor imanaya ka mid ahaa mo aad iyo aad baad u mahadsantahay xasan imika waxaynu isku dayi doonaa bal hadda dhismaha qaybaha uu ka kooban yahay inaynu soo marro si dadweynuhuna ay noola daawadaan dhismahani waa kii ugu horreeyey ama kuwii ugu horreeyey baa la odhan karaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyo lift le ama wish qofba siduu yaqaano
waxa dibaatooyin inaba ma idin kaga hor yimaadeen sida dadku ay u isticmaalayaan lift ko kale horta waa wasad sheegay runtii dadka aad bay u cusub tahay dadka qaar way ka baqayaan qaar wax weeyaan ma garanayaan meeshii taabanayaan iyo nambarada way iska jiraysa laakiin waxaan isku dayna runtii inaan xalilo mushkiladka intaas ay barriyo en waa tahay marka lift ku xutigay ila dabaqa 7aad لفت محتاجة إلى ضبة الصدرات أو آخر كهوجس رجع إلى هرو دبقة كوباد حكوية لا لبقة يبقى دبقة بسيه هي قيب طعم حاجة نقص ويجي ساء ودكامو إن دت كواي دب بسنس ده الكفرير بسنس أنتر كم إذا لين عنا وحكوية لا حرون تي وين ده بحال تابش البسنس بانك وآه ما جرني ساي إن هالكي إن وجو حرون تي وجو إن الصومالي أوردن ما جيس كافر كوردن حرون تي دبها لك طالع أنت سوق بسيه طبقني إن وقتها دي سؤال كلام كاوي دي حسن اسمهن إن وإلا سيد دبقة een waa dhismaha aad u weyn sida muuqata een kharash intee lagba ku baxay ismaha markaan ka hadlayno guud ahaan qarashka ku baxay waxa lagu qiyaasayaa inuu ilaa 12 milyan uu ku dhaw yahay een waa tii xasan qaybta banaa imkan soo yeegina waxaan soo yeegnaa bal guriga dusha sare u baxayna Hargeysa dusha sare ka soo daawanayna muqaalka guud ee sa marka guriga la fushay Hargeysa muuqan muujinayso iyo guriga sidoo kale kor ka soo yeegina liftigana soo saar waa tahay een waxaan u maleynayaa dabaqa 7aad baan tagayna Soomaa dabaqa 7aad baan tagayna ha ha dabaqa ha dabaqa 7aad baan tagayna xasan oo bal hadii intaynu lift ka ama tiishka sugeyno hadii su'aal kale aan ku weydiiyo een dhismahan wuxuu aad uga qayb qaatay oo kale xagga shaqo abuurista een imisa qof baa ka shaqeeya dhismahan een Cabdisalaan runtii maan deetira koobin laakiin nambarku aad buu badan yahay waanad qiyaasi kartaa banka shaqaale badan baan u qaadanay markaan halka ka furnay hoteelku shaqaalihiisu aad bay badan ilaa konton bay dhaafeen een maxaan adayay shaqaale guud baa jira oo center ku leeyahay oo center maamulka ay madon nadiifinta iyo maxaan adayay ilaalinta iyo kamida een businessadana furay mid walba shaqaale cusub oo keenay waxaan oran karayaa dad aad ilaa 500 oo qof ku dhow iminka intan ugu dambeysay ayuu shaqo galiyay maalin walbana shaqaale cusub aan runtii lagu qaataa waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan wadarkaysay markan soo mareeyay dhalinyarada fara badan ee ardada jaamacadaha ka soo baxay u badan ee shaqada fara badan ka helay aad baan uga xunahay runtii inaanan dalabaadkiina laga soo dalbaday aanan wada kay qaadan kareynin oo aan meel u laanahay laakiin maadaama santarku maalin walba koraayo waxa wali socotaa in shaqaale abuurku inuu maaragtay uu soconayo moogtay حسن waxaan joognaa saqafka sare ee dhismaha ee magaalada Hargeysa saasay noogu wada muuqataa ee haddii waxaad ka warantaa bidhinca bilicda maxuu ku soo kordhiyay magaalada oran lay waad arkaysaa horta ee meeshan uu ku yaalay guri wax weeyaan meeshii Hargeysa hore goonka hayda gabawday ee isbeddel regeneration ba ku dhacay de waxaan loo yaqaan oo ah in dad dhis aqalkan maanta waa aqalka ugu dheer halkan uu joognaa waad arkaysaa Hargeysa dhan shumad dusha ka daawanaysa muqaal guud oo magaalada Hargeysa bilicdeeda oo soo jiidanaya oo dadka laga yaabay inay Hargeysa ku cusub yihiin ama dibadaha ka imanaya een ay indhaha ku dhufanayaan buu gurigani noqday een waxaan Cabdisalaan wada aragtay runtii de gurigani uu ka dheer yahay guriyaha kale bartamaha magaalada ku yaala halkan uu taaganahay waxay noo suuro gelinaysaa inuu Hargeysa dhinac wal oo kamidaba aynu si yar fudud u aragno een wuxuu runtii noqday guri aad moodays maanta inuu yahay calaamada Soomaaliland calaamada Hargeysa calaamada Soomaaliland en waa table hadda xasan dhinaca kalena aan eegno oo ah dabcan dhinaca wajahada oo ku jeeda saldhigga dhexe ee bilayska magaalada Hargeysa en halkaana waxay nooga muuqda xasanow kamaradihii dhinaca amaanka lagu la soconayay en marka dhismaha dhan ba kamaradahaasi hayaan miya een Cabdisalaan guriga aad buu runtii xaggeysaasi u fiican tahay security-ga
een waxa weeyaan ilaa 100 kamaradood baan u gelinay guriga hadda 200 meter u soo jirsato qofku isagoo qol qololkiisa ku dheelka kamid ah xafiiska gala mooyaan kamarad ba haysa een waati xasan dabaqii koowaad baan ku soo noqonay dabaqa koowaadna sidani muuqata dahabshiil bank ayaa ku yaala bal hadda isagana gudaha ino eegno way waa soo dhawaa soo dhawaa halkan waa halkan waa xaruntii dahabshiil een dahabshiil bank oo maamulka markaas in all geeska afrika oo dhan isaga ayaa u ah center marka waxaan ku tusdoona bal maamulka iyo xafiisadeen ay doonaa runtii si aadaan uga shaqeynay dadku aad bay cabdisalaan oo isu weydiiyeen noocan decorationka ama noocan aan u satab garaynay dadka qaarna waxa mid ah waxaan idinka barclays bankii london ka qurux badan beer ugu yiraahdaan marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaannu maaragtay standardkan dadku ay ku ahbiyihiin inaan soo gaarsiinay een xafiiska waxaanu joognay marka een maamulaha guud ee dahabshiil bank een maamulaha ka warran muddo intee lag bay ka shaqeynayseen baanahan waxaanu shaqeynaynay muddo ku siman tahay sanad iyo laba bilood muddadaas oo muddo gaaban ah marka la eego laakiin si waxyaalaha aanu qabanay waa waxyaalo lagu faani karo oo aan soo oran karo bulshada iyo dadkaba wax weyn baa ku kordhiseen een waatay marka baanahan sidaabay dadku isticmaalaan hawlo badan iyo adeegyo badan oo aan awal u jirin ayaa bankigu soo kordhiyay ha noqoto dhinaca xisaabaadka ama macaamalaadka kaleeto oo islaamiga ha noqoto ganacsiga dibadda baa xoog oo awal ka maqnaa ayaa soo kordhay way aad iyo aad baan kugu salaamayaa waad mahadsantahay joognaa dabaqii dhulka ee grand floorka marka ganacsiyada kale ku yaala ee aan ahayn dahabshiil group ayaynu iyagana soo eegaynaa waxaan dabaqan aynu joogno ah dabaqii dhulka iyo dabaqa ku xiga iyo dabaqa kale ku sii xiga saddexda dabaq bay degan yihiin businessyada kale halkan waxaa duwa waa diyaar ka soo supermarket ka weera hadiya waagaag waxaan isagana kelmad siinayaa maamulaha dukaankan hadiya walaal magaca ismaaciil salaad ismaaciil dukaankan goor ma furteen waxaan furnay bishii koobaad ee sanadkan baan furnay dukaanka hadii waa dukaan caanoo deeqaybo kale ku lahaydeen magaalada hargeysa soomaa haa baraashi badan baan ku leenahay soomaaliland waa meherad ka caana waa meherad serviceeda iyo qualityga alaabta iibisaaba aada u fiican tahay waxaan iibinaa horta alaabtayadu elektroonig bay u badan tahay elektroniga ka u yar iyo ka u weynba waan iminaa hadday talaagadaha tahay hadday ac-yada tahay hadday qasaaladaha tahay hadday mobiliska u yaryar tahay iyo weliba accessoriga mobilada oo aanu ayu nooc iibino dadkuna ay nagu barteen oo aan meel kaleba looga soo doono somalilanta ahla wasahlan walaal iska waran soo loma fiicna maasha allah ahla wasahlan magaca walaal waxaana mukhtaar ismaaciil mar mukhtaar goor ma furteen dukaankan waxaa furnay maalinkii la furay hot bank ayaa la furnay dukaankan qaybtan weliba ka kooban food staffka waxaanay ka mid tahay shirkadda star group waxaan shirkadda star group kolleyda waad garanaysaa si fiican baad garsaa cadi kaaga warrameys waxaa la aasay 2002 maanta branche badan bay magaalada ku leedahay wholesalerkeeda allahu mustacaan gobollada waxaan burco kale imikana manageriska waxaa hadan process ah sidii ay u qancin lahaayeen maxay macmiishii customerski oo berbero kale processka socdaa iyo boorma kale doon gudbidana xagaayo maxayda lasacarood iyo arigaba waatay alaabo fara badan oo ay aad u jecel yihiin dadka dabaduhu ayaa halkan iga muuqda inta badan dadka idinka dukaansadaa ma dadka dabadaha ka yimaadaa exactly horta dadka aad u badan ee macmiisha u badan ee customerska iyo xayaan dadka horta kaliya qurba joogta ee waliba dadkii dalka soo noqday badan kooda kulliin kasta dadka localki aad ay imka u barteen oo ay aad u baxaan waxay kulli waxa badan oo keenay waxa kamid dad kulli wadooda keenay waxa kamid Turkiga Ingiriiska Imaaraadka iyo Saudi Arabia
aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waati Xasan dabaq labaad baynu imkana soo eegaynaa oo isagana ganacsiga kale ay ku yaalaan. Haa, dabaq labaad baynu soo eegaynaa waxa u furan dadka isticmaalaya business-yadan inay jaranjaradan oo si fiican u qaabaysanay raacaan, inay lifting-an raacaan oo isagoon maaragtimida. Marka hore kaasaynu ka soo degnay, marka waxaan centerka waxaan u qaabaynay inay dadku aanay ku dhibtoonin, xataa kuwa curyaaminta waan u qaabaynay intan ka soo degaan oo baalkooda la soo raacaan bay la raaci karayaan liftiga, meesha doonaan bidlika kaga degi karayaan. Balwaye aan hadda dukaankan yara eegno oo isaguna ka mid ah dukaamada halka ka furan. Ahlan wa sahlan, walaal maalin wanaagsan. Soo loo fiicna. Aad baan wanaagsan. Magacaagu waa Maxamed Cabdi Balena. Maxamed, dukaankiina magacii? Xarago Match Company Balena. Xarago Match Company. Maxaa marka waxyaabaha ugu waaweyn ee iibsan ka mid ah? Waxaan iibinaa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta dharka, dhalinyarada iyo ragga waaweyn, sidoo kale qaybta cleaning-ka, nadiifisooyinka. Waxa kale oo ku jira iyaduna qaybta cosmetic-ka oo waxyaaladka natural-ka. Saddexda qaybood baa ugu weyn waxyaaladka aanu qaybtan dukaankani ka kooban yahay. Marka intii dukaankana furteen, sidaba dadku idinku yimaadaan xaruntan Dahabshiil business center? Wallahi xaruntu waxa weeyaan waa xarun dee runtii aad arkayso aad u caan ah. Dadkuna maalin maalinta kasoo dambeysa aad bay customer-ku ay u imanayaan. Waana dee suuq waxa weeyaan runtii si wanaagsan oo tayo leh loo habeeyey. Waatay kana waa dukaan kale oo ka mid a dukaamada ku yaalla xaruntan. Haye walaal, iska warrama, soo lama wanaagsana. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa dee dukaanku weli waa cusub yahay oo boardki umaad samaynay. Dukaankaaga magacii? Nether Fashion baa la dhahda. Nether Fashion. Waatay marka alaabtii dumarka ay muuqata, boorsooyinkii iyo duruucdii iyo maxaa ugu waaweyn ay iibisaan? Waxaan iibinaa sidoo kale cabaayadaha cabdisalaan, waxaan iibinaa toobabka hablaha, waxaan iibinaa kabaha duruucda, maxay tahay sheeladaha jewelry-ga ama maxay tahay blukati waxa loo yaqaano. Xaggan waa udugga cadarada, maxay tahay unsiyada, waxa shandadaha hablaha, waxyaalo badan baan iibinaa. Waatay intii dukaanka furteen, marka ganacsigiinu sidoo socdaa? Alxamdulillah, waan fiicanahay, waanan ku faraxsanahay meherada cusub iyo halkan usoo guurnayba. Gartay dhinaca kalena waxa ka xiga Chai Style oo isaguna sidii muuqata dharka iibiya. Hadda iyagana aan eegno ganacsigooda iyo waxyaabaha iibiyaan. Tay maamulaha dukaankan ayaan su'aal weydiinayaa. Walaalo, magaca? Sahra walaalo. Sahra, Chai Styles goorma furteen? Ilaa adigu ilaa bil iyo bar meelahaas u furnaa. Waatay marka dukaamada kale maxaa ugu weyna kaga duwantiin baad odhan lahayd? Waxaan kaga duwanay horta dharkii dumarka iyo dharkii ragga labaduba isku jiraan. Maxay tahay dharkaygu waa Yurubiyaan. Waatay marka ma dukaankan idinku horeeyey oo Dahabshiil business center ka furteen, mise markii hore meherada meel kale kula haydeen? Way dukaankan horta noogu horeeyeenka waxa weeyaan waa halkan waa shirkadii Ha Technologies. Waxa weeyaan waxay keeneen qalabka electronics ayaga sharci doona. Maamulaha Ha Technologies ayaan isagana su'aalihii laba weydiin doonaa. Magacaagu saddexan igu bilowda. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xuseen, waxaan ahay maamulaha guud ee Ha Technology. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa Hereri iyo tiimkiisa. Waan ku faraxsanahay halkan noogu timaadaan maanta. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa idinku waxaa gaar utiin alaabada electronics ka miya? Sidaa weeye, waxaan nahay kambaniga keliya ee business center Dahabshiil ku guuleystay inuu ka mid noqdo ganacsatada degtay dhismaha weyn. Waxaanu keenaa computerska especially, waxa weeye electronic oo dhammaan keenaa, laakiin mainly waxaanu keenaa computerska. Waatay marka intii dukaankana furteen ee xaruntan Dahabshiil business center ka furteen, ganacsigiinu sidoo socdaa? Walaahi alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda waxa weeye uu soo korayaa, dadku hadda way baranayaan. Muddo yar buu runtii jiray, ma rabo runtii inaan ku fogaado waxyaabaha dadkan kala mid ka nahay. Waayo dad badan baa kombiyuutar keena, dad badan baa elektronik keena, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto waxyaabaan kaga duwanahay. Tusaale ahaan, waxa weeye Ha Technology waxay ku caan baxday 90% product aan keena waa original weeye. Waxaan saa u sameynay waxa weeye bulshadu maanta waxaa jira dunida khatar badan baa jirto, tusaale ahaan xagga technology-ga ah oo dadku aanay ka war haynin, sida telefoonada, isticmaalka telefoonada. Telefoonadan jaban ee runtii midna laba mobile baa iskarab yaala, waxa laga midna inuu $1,000 yahay, ku u eegin inuu yahay $100. Quality-ga
difference ka ku jira waxna shirkada kaliye ee bulshada u sharaxda khatarta uu leeyahay mobile ka jabani uma kaliye kama faa'iideysan dadku wax kama yibino laakiin waxaan rabnaa bulshadu khatartaasi marka noocayba noqonaysa waxaan mobile ka quality su liito dunida waxa ognahay in khatar badan ka jirto isticmaalka qofka caafimaadkiisa wax badan yeel karo marka 90% waxaanu keenaa waa original weey anagu bulshadeeda runtii aan u faa'iideynaa oo ka fikireyna mustaqbalkooda waxaaba kale ha technology aanu caan ku nahay waxa weey maanta bulshada waxaan ognahay yaana tirada ugu badan ma awoodeen computer hal mar iibsato waxaan fursadaasina dhamaan ardayda reer Soomaaliland oo aanu siino installment iyadoo aan cidino no guarantee gareen ama bangi iyo dawladno dhaxaysan jirin waxaan fursadaan oo cid marka damiin ka noqoto uma baahnida ardayga waxa weey kaliya waxaan xogaa shuruud ah aan ahayn ama bank aan ahayn ama dawlad aan ahayn ma ku xidnaa oo sanan familygiisa iyo ehelkiisa cidii waxaystaan ku xidnaa laakiin waxa weey laakiin taasi baa damaanad diin Soomaali laakiin waa ka duwan tahay waxa weey mar lacagtaadi cid baa yaana bank baa ama kaaga ama dawlad baa kaaga dameena laakiin tani runtii waa ka duwan tahay waana ka khatar badan tahay laakiin waxaan rabnaa inaan abuuro is aaminaad bulshada dhexdeeda waati xasan halkan waxa iga muuqda ganacsi aanan isagoo kale anigu kulliiba hore ugu arkin magaalada Hargeysa oo Royal Herbs ama dawooyinka dabiiciga qolada ku xigtaan maxay yihiin qoladaan waxa weyn waa home decor iyo waxa weyn guriyaha qurxiyaan aqalada xiyo qol guri looga baahan yahay oo dhan bay gacanta ku hayaan marka Cabdisalaan gudahaan ba halkan waxa ka kooban yahay aragtida dukaamada ah waa kale wada nooc kana waa Royal Herbs ka wadiga arkay waa alaabtaas magaranaysa caayinkaas oo sharaxday taas waa guriyihii alaabti guriyaha lagu qurxinayay ka kale waxa weeyaan guri house appliances waxa la yiraahdaa aqalka gudihiisa talaakadihii qasaaladihii kuwaas waa waxa weeyaan dharkii kuwaas oo barfumiskii kuwana waa dharkii European ka systemskoodii kan waa electronicskii Cabdisalaan marka dhismuhu de waa wax walba haye wey basii dukaamadii loo dhinjay wax walba haye anagu waxaan rannaa one stop shop yaani meel aad wax walba ka heleyso qofku wuu soo geli karaa halkan santarkan wuxuu ka heli karaa Cabdisalaan oo wixii uu u baahnaa degid cunto alaab wuxuu doonayo iibsanayo meel uu ku cibaadeysanayo meel uu gaarigiisa dhiganayo yacni qofka soo galay ee laga yaaba qariibka waxa laga yaaba Cabdisalaan oo in aanu u baahnayn Hargeysa inuu meel kale u baxo body shop alaabada halka ku iibisaan waa alaabada dabiiciga ma aha alaabada dabiiciga aanu iibinaa Royal Herbs baan iibinaa waxa weey ka mid ah dawooyin waxa ka mid ah yaani cadarada saliidaha alaab badan oo wax tar ah oo dadka u wanaagsan oo aad iyo aad loogu reeyay oo lagu wanaagsanaaday baa taala meesha ayaanu keenna oo Malaysia waxa halka calaamadii body shop marka iyagana alaabadooda ay waanu hayna alaabti body shop kana waanu hayna waanu hayna waa haday cream tahay haday saabuun tahay hadii ay tahay face wash haday tahay nooc walba waanu ka hayna body shop waatay maadaama markaas intaan ka warhayo dukaamo sano kale magaalada Hargeysaana hore ugu oolin sidaaba dadku idinku soo xidhmeen intii xaruntan ka furteen dukaanka wallahi si wanaagsan baan ku xirmay walaa anaku aan markii hore ka furay inta xira awr baan meel ku leenahay qadiima imika waxaanu mareynaa 2 sano iyo bad baan mareynaa haddaan halka u soo wareegnay halkana suuq wanaagsan baan ka helay xagaana wili waa loo furay deelabada soo baan oo socdaan dadkuna aad iyo aad ugu reeyay qaastana alaab badan aanu hayno tamacaanka kamid ah oo hadii ay baheed maayo mid kale dawooyin kale oo taranka aba kamid ah loo isticmaalo hadii ay baheed maayo hadii ay tahay xiiqda hadii ay tahay cholesterolka hadii ay tahay dhiigkarka dawooyin badan baanu haynaa dadku aad ugu reeyay marka dhakhaatiirtii ka tala bixin lahayd dawooyinkaasina san qiyaas iyo wadi la shaqeeyaan ma waa nala shaqeeyaan dhakhaatiirtina waa nala shaqeeyaan waxaanu haynaa kutub ka sheekeynaysa dawo walba nuuceeda waa tahay bal imikana aynu eegno mid ka duwan dukaamada aynu hore u soo aragnay waa alaabtii guriga la dhiganayo miya udgoonka way kaga dartay walaal magaca ubax axmed yuusuf walaal bahalkan saad arkaysaa wuxuu shaqeeyaa waa bahal karaanka aad ila deefishtaad gelinayso markaa cadar iyo biyo yar baad ku shubaysaa sida buqurka cadarkan ugu shaqeynaya sidii bathroomka oo kale ah leedahaan ugu shaqeynaya markaa hadduu shidato leedan badan buu walaal bixinaya haddii ilaahay ku dayo gurigu madow yahay bathroomka aad dhigato kaasna waa 2 sagana cadar baad ku shubaysaa isagana kana waa 2 tan waa mar waxaad qabowgina waad u isticmaalaysaa udgoonkina waad u isticmaalaysaa iyadana waa mar waxaad iyo haddana sidii uun sigo kale u shaqeynaysaa waa mar waxaadii sasaan oo isticmaalaysaa dii waa sidii kasta tan kale u shaqeynaysaa haa sidii nasada tan kale u shaqeynaysaa waa mar waxaad ما كانت كليدة استعمال سنة ساسة دو استعمال سادي لها يراها
أديات بعض ما هتنت. وي دكان كلاوي أو يسقونا National Electronics Company and well هذا دكان كنا نعجنه. السلام عليكم ولال. سلمونك سنة. ما شاء الله. دكان كنا حلا National Electronics Company ميا. Yes. ها دكان كي هو National Electronics Company. ودكان أنا كوي بينو سدح ذاك كمبيني أنا نهاء exclusive agents LG Super General يوملونك. سدح هذا أنا قلت رجال لنا أنا مركا كده اللي فرقرنا. أنا مركا سدح ذاك كمبيني سات شاك تاي. إذا كوكيلو قام يا هرجيسة. Yes أنا كوكيلو قام سدح ذاك كمبيني سومالان يو سوماليا. And وات يا حسن يمكن راح نسوي قلنا إن طبق اللواد طبق اللواد طبق اللواد السجم حاكوي يلا وحكوية على دكتور راء وحكوية على الشركة ده وين بدي جونا صدى الشركة ده عايز كم يطعي وحكوية على ترافل إتشنس بحكوية على وحوي أن إنا هصي مخوق بسيه طبق الله بعض وهجا قبل هذا الطبق الله بعض ناصوي إجنو لن صلى الله في عنا ولا عبد سلام هري بالله يلا أنا عول بالله برشلونة سودو عبد سلام والله ما هتصن تاي إن هل كان يوان نادين إن جنرال تريدين فور هوسبيتال ويمتي een dhamaan een waxaanu halkan een aanu keenay aan wadanka keenay een qalabkii caafimaadka oo dhameystiran een wixii dhamaan caafimaadka oo looga baxnaa wadanka ee dalka dibadiisa loo doonin jiray een dhamaan hadii noqoto qaybaha surgery-ga qaybaha laboratory equipment-ga een wixii dhamaanu een wadanka keenay shirkadani waa markii waa shirkadii u horeysay ee qalabkan een caafimaadka wadanka keenta een in ka badan een muddo een 7 sanaana wadanka een way ku jirtay waxayna ka shaqeysaa imka een dhamaan gobolada een Soomaaliland een yaa ugu tala gashay markaa ina qalab ka keybisan ma isbitaalada ma farmasiyada een waxaan ugu tala galnay een horta qof kasto oo ay khusayso qalabkan dhamaan waan soo dhaweynaynaa inaanu ka iibino een siiba een waxaan ugu tala galnay dhakhaatiirta sida casriga ah een loo qalabeynayo imanka sida aad aragtaan oo kale een sariirihii casriga ah weeye waa dental chair-ki een waxaan een markaa een sidoo kale mashiinada yar yar sida mashiinada diabetic oo kale waan haynaa ee qofka een khusayso oo qofku isku tijaabin karo isku tijaabinaysa sida een BBG-si qofka kale uu la ogaanayo oo kale een bal manager kana een information inta ka badan isaguna haynaysiyo een waa xarun een caafimaadka xaruntana waxa la yiraahdo Kalkal Medical and Imaging Center ha hareeriyo tan waxa weeye waa Kalkal Medical and Imaging Center waa service-ada ugu horeeyay ee caafimaadka ee meesha een center-ka laga furay Dr. Cabdi Muuse oo ah dhaqtar Mareykanka yimid ba maarkay oo runtii professional ku ah xagga image-ka ayaa hawshan wada sheegay in muddo dheer aad ku noolay dalka Mareykanka goor ma soo laabtay een Cabdi waxaan joogay hareeriyo imika wadanka ugu yaraan 2 sano ayaan joogay wadankan een Mareykan gobolka aad ku noolaan jirtay markaa waxaan ku noolaa gobolka Arizona magaalada Phoenix ay caasimadda u tahay ee muddo intee lagba halkaa ku noolay ee ugu yaraan 10 sano ayaan joogay halkaa waan ku noqday oo kana shaqeynayay waliba qalabkan ultrasound-ka oo casri ah oo aan halkaa ku bartay inay kaga shaqeynay een waa tahay een xaruntani ma tii ugu horeysay magaalada Hargeysa aad ka furtaa markaa in fact may waa tii labaad ee aan ka furto ayay noqonaysaa tani gartay markaa een adiga takhasuskaagu muxuu yahay takhasuskaygu waa general medicine waa cudurrada guud laakiin hadda waxaan si gaar ah ahmiyad u saaraa qalabka ultrasound-ka runtiina qalabka ultrasound-ku waxyaalo badan buu ku soo kordhiyay wadanka misalan rheumatism kiyo kale oo awalan lagu eegi jirin waa waxyaalahan aad ugu adeegsado inaan ku eego dadka ku daweeyo aad iyo aad baad mahadsantay een halkana sida idin muuqato waa The Lancet Laboratories een waa xarun shaybaar oo casri ah oo iyaduna ku taala een dhismahan Dahabshiil Business Center magacaygu waxa weeye Cumar Cismaan Artan een waxaan furnay ka furnay een business mall kan een business center kan Dahabshiil een laboratory noqon doona hadhow clinic dhan oo isku dhameystiran oo een casri ah oo la jaanqaaday kuwa wadamada jaarka ama kuwa een European standard ah marka ku soo dhawaada waa diagnostic lab oo dadka lagu talagalay een wuxuu sameynayaa wax kasta oo qof bilaadimo u baahan yahay baaritaanka xagga xanuunada iyo qofka doonaya inuu check up sameeyo labadaba een marka dadku ma toos bay idin ku imanayaan mise dhaqtarada marka ay u tagaan ee qofkii laga qaado dhiigii iyo kaadidii iyo xiyaabaha la midka ayay dhaqtaradu idin keensanayaan labada way sameyn karaan dhaqaatiirtu way soo mari karaan iyagu sida form code request form code ay ugu qornay een shaybaarku ugu qornaa way nolay man karaan
dadku si gaar ah way noogu iman karaan qofki doonaysa inuu xanuunada qaar uu gaado si private ah aan cidna ku xidhnayn waan siin karnaa marka labada si boolna lagu iman karaa in siday muuqata qalabku waa qalab aad iyo aad casri ah in adigu xaqiiqad ku soo bartay qalabkan ana waxaan ku soo bartay laboratory-ga ama shay baadhada sida looga shaqeeyo waddanka Ingiriiska magaalada Sheffield banka bilaabay kadibna London baan soo wareegay marka waxaan sameeyay macallu ilaa adigu laba master banka sameeyay laboratory-ga ay soo shaqeeyaan originally magaalada Sheffield ayaan ka sameeyay degree-gaygii ugu horeeyay iyo training-gii ugu horeeyay iyo tababarkii ugu horeeyay aan ku qaatay Sheffield aniga qudhayd waa magaalada deganaan jiray weli baan aad u jeclahay ismahan weyn ee Dahabshiil Business Center waxa kale ku yaala meelihii laga goosanayay tigidhada diyaaradaha sida Sagal Travel oo kale oo imkan hortaaganahay ee walaal magacaa magacay walaal wax leeyahay Cabdisalaan Faarax Maxamuud Xasan waxaan ahay maamulaha Sagal Travel Agency ee xafiiskeeda Hargeysa xafiiskan Sagal Travel Agency wuxuu furan yahay muddo 13 sano guud ahaan magaca laakiin xafiiskan Dahabshiil haddana furnay waxyaalaha iyo service-ka aanu ku qabanayno waxa ka mid ah tigidhada diyaaradaha international-ka ah iyo kuwa maxalliga ahba waxaanu ka midnahay ururka diyaaradaha caalamiga ah ee IATA International Air Transport Association oo aanu goyn karno ilaa 240 diyaaradood oo ururka ku midoobay waagaag imi ku waxaanu joognaa qol ka mid ah qololka hoteelka Damal oo isaguna ku yaala daartan weyn ee bartamaha Hargeysa ku taala ee Dahabshiil Business Center ama xarunta ganacsiga ee Dahabshiil sida idin muuqata qolkani waxa weeye qol aad iyo aad caqiib u leh waa qololka ugu sareeya hoteelka ku yaala ee VIP-da loo yaqaano runtiina inuu ka sareeyo mooye kama hooseeyo hoteelada 5 star-ka ee caalamka meelo fara badan ayaan soo maro caalamka oo hoteeladooda aan arkay waana wax lagu faano in hoteelkan oo kale uu ku yaalo imika magaalada Hargeysa maanta intii barnaamijka la socotay waxaanu idin soo daawadsiinay qaybaha kala duwan ee ganacsiyada ku yaala Dahabshiil Business Center haday noqoto xarunta xawaalada haday noqoto bangiga Dahabshiil International iyo haday noqoto meheradaha kale nooc walba leh ee laga furay xaruntan Dahabshiil Business Center xaruntan adeegyada ay bixisa intaas oo kuma koobna dabcan waxa ku yaala oo kale makhaayad laga cunteeyo oo Xamdi la yiraahdo oo iyaduna aad iyo aad imika uga mid ah makhaayadaha laga cuntay magaalada Hargeysa ugu wanaagsan hadii habeen boo furan tahay waxa laga yaabaa inaad istiraahdo daawada Xamdi xageed ku maqashay haddii aad Xamdi ku maqashay Toronto haddii aad Xamdi ku maqashay Nairobi Xamdi baa dhawaan laga furay magaalada Hargeysa hoteelada aan soo sheegay laga cuntay Xamdi ama Toronto ku yaala ama Nairobi ku yaala ama meelo kale ku yaala dadka buddiga u ahaa ee wax ka aasaasay waxaa ka mid ah Axmed Faarax oo imikana isagu sheekh ka ah ama muqaddinka makhaayadan Xamdi isaga garwadeen inoo noqon doona cuntadana noo doori doona bal hadda waqtiga habeenkiina nala daawada waxyaabaha lagu hayo Dahabshiil Business Center salaan soo dhow saaxiib waad mahadsantay walaal soo dhow xamdi restaurant waad mahadsantay kamid ah qayb kamid ah Damal Hotel marka waad aad arkaa horena xamdi adigu kuma cusboonayno meelo badan oo kale isugu nimid haay haay marka soo dhow aad iyo aad baad mahadsantay muddo inta lag baa marka xamdi imika furaa haddirto berrito waxaanu noqonaysaa bil baa noqonaysaa oo insha Allah ka bilaabi doonto sanado badan aanu joogi doono Hargeysa
marka waxaan furnay in April 15-keedii and waan bishii koowaad hadarto maanta birintay tahay bil koowaad waatay kursiga la ino sii qabtay miiskan aan u maleynaya ha kursiga miiska la ino soo qabtay waad aragtaa in Hargeysa iyo maaragtay baan Roomaha iyo saad ugu daawan kartid magaalada aan marka wax la sheegay Axmed oo anaa ka warhaya in miiskan uu yahay kuwa loogu jecel yahay maadaama in muqaalka sidaas uu qofku daawanayo aad iyo aad waad ogtahay oo aan Cabdiraan waxa noo tahay dhowr habeen bad martay ahaan noogu timi adoo ka samara habeen walba waa reserve caawa inuu dad baynu garab ku dhufanay si aynu miiskan u helo marka waa wuxuu leeyahay dee aragti wanaagsan oo quruxda magaalada soo saartay habeenkii maalintii dad waad aragtay iyada nafsigeeda sidaas kale soo saartaa marka Axmed sidaan barnaamijka hore ugu sheegay maxayda fara badan oo laga cunteeyo oo xamdi wadaa hadday noqoto tii Toronto tan Nairobi qaar meelo kale ku yaalay ayaa soo furtay muddeynta lagbaad ku jirtay howlahan maxayda cuntada aniga iyo Cabdisalaam aniga saxaabtayo sanadkan wuxuu noo noqonayaa sanadkii 2020-aad ee aanu ku jirno businesskan maqaayadaha iyo restaurantska meelo badan oo wasaa sheegto dunidana dee waan ka soo furnay oo North America ugu badnayd Yurub idinku maanan imaan inkastoo aanu dhowr jeer u soo hanqaltaagin haddana tii rabbi kama dhigin inaanu nimaadno Afrika dhowr meelood baan ku naalaa Mareykanka haddana dee dalkii hooyo iyo Hargeysa aanu nimi cuntada maadaama xidhiidhkaygu aad iyo aad u fiican yahay run ahaantii aad baan ula dhacay dhadhanka cuntada halkan aad ku samaysaan caawa maxaad inoo doori lahay mise menuyugaynu tusnaa horta dadkuna hay nala eegaana menuyduna waynu tusanaa dib oo habeen walba waxaan leenahay menu goonay badanaaba marka dee horta waa badiyo bariba oo qof walba sida uu wuxuu damco ama uu habeenka dareenkiisu yahay wax walba waa laga helayaa kalluun ilaa 5-6 nooc loo sameeyo digaag dhowr nooc loo sameeyo hilba nooc walba leh marka wixii ma garanaysaa wixii ah ma garanaysaa kani waxa weeye habeen walba waxaan sidaan ku sheegay menu baan sameynaa marka waxay ku xiran tahay appetizers baa jira waxaa jira desserts baa jira qof hadhow tuskaga dejiyo cunnada waxaa jira cunno Soomaalideenni waxaa jira waxaanu keenay koog international ah iyaguna dee cunno dibadeed kusoo kordhiya dalkeenna waxaa jira iyo cunno Soomaaligooda si fiican loo habeeyey si guud marka loo eego dhismahan Dahabshiil Business Center ama xaruntan ganacsiga Dahabshiil oo xamdina uu ku yaallo muxuu kusoo kordhiyay baad oran lahayd magaalada Hargeysa niyahood horta Cabdisalaam dee waad ka warhaysaa magaalada wax kusoo kordhiyay wax badan horta midda ugu horreysa waxa weeye waxay noqotay hal meel oo wax kasta laga helo waad aragtay North America marka la joogo mall baa la tagi jiray mallkaana qofku adeegiisa maalmeed wuu kusoo dhamaysan jiray haddaan usoo noqono Dahabshiil Business Center dee wax walba oo qofku u baahan yahay uu ka helayaa chiefkii buu ka helayaa waad aragtay cunadii buu ka helayaa cabitaankii iyo wixii buu ka helayaa wuxuu ka helayaa bankii telecommunicationkii dhakhtarkii marka qofka waxaan ugu talagalnay waxa isku qofolan markuu soo galo uusan ka bixin baarkin baa noogu yaala waa aragtay downtown Hargeysa baarkin soo celiyo yahay baarkin 500 gaari aan noogu taala xagga dambe noogu yaala marka waxaan ugu talagalnay runtii qofku marka uu soo galo in uu adeeg dhameystiran uu ka helo saaka markii barnaamijka intiisa kale aan duubaynayba waxaan ri waa dukaamadii hore ee la oran jiray wax walba hayaayo caree dhaaf iyo run ahaantii kana wax walba hayaa waa run wax walba uu hayaa runtiina dee waad aragtay xitaa adeegyadii diyaaradihii tigradii diyaaradaha wax ka dhimanay ma jiraan annaguna waxaan ugu talagalay dadku markay maalintii oo dhan tacabkooda iyo hawshooda soo dhamaystaan meel ay ku istareexaano ama cunno fudud ama deeba qada ama casho ama quraac ama waqtiga u dhexeeya annagu mar walba furanahay marka haddii qofku doonayo waad aragtay dad badan baa aroortii wax u yimaadaan waxyaala yaryar oo maaragtay fudud cabitaano qabow kuwo kulu oo galabsi dadka kiciya nooc walba oon leenahay waxaad iga warantay Axmed waxay inta badan dadka ganacsiyada sidan oo kale furanaya ay tilmaamaan in shaqaale xirfad lahaa aan halkan laga helaynin
een adiga qudhaadna waa tilmaanta waxa tiri waxaanu kanay cook ama dabaq een cuntooyinka international ka ah sameeya in dibaato ma kala kulanteen dhinaca een Cabdisalaan waa kala labo ragna waa xirfadlayaal ragna waa shaqo loo toobari karo dadkeena hadda wiilasha hablaha fadhiya een reception ka soo dhawaynta iyo cashka inamada waiterada wada ah dadkaas oo dhan tobar de biliya badila la bilow soconayay baanu aan u seenay een Cabdisalaan oo een waa laba nooc ragna waa dad la soo bilaabi karo oo dadba aan aragnay demel kale waa laakiin san kara wixii xirfadlayaala xirfadlayaashaasina dadkiinu bay u faa'iideynayaan hadii laga faa'iideysto waxyaalaha jira waanu qoranay su'aal ahaan tabaqiyo Soomaali ah oo cunna Soomaaliga inta si fiican u yaqaana way waad aragtayna xitaa caawad arkasi xalay taba dad ee ajnabiye bayno iimaani oo dooni maayeen cunadoodii waxay doonayaan cunadeenni marka teeniyo si fiican loo sameeyay waa loo baahan yahay aan ahayn iga qabadii iga qabadii igu soo turti aan ahayn oo deesii xirfadeysan oo habaysan waxaan ku faani karnaa in loo sameeyo wax wanaagsan waxaa jira oo kale laakiin wixii aanu dadkan u toobaranay dad baan ugu jira hadda maanta salaay weydiinay inamadan shaqada u jajaban ee sida wanaagsan u sameynaya ee service ka ee sida asluubta loo qaadaya ee kugu soo noqonaya ee ku weydiinaya ma ku qanacsan tahay service kaygii sidee tahay xaaladdu wax walba dad baan ugu yiri xaaladdaas lagu lahaa madibada la idinka soo waariday meel lagama soo waaridin wayna mar heer gaysoo waynamadan jaamacadaha inay dhiganayay oo waqtina jaamacadaha aada waqtina shaqaysta dunidana hadda waa sidaad u ogtahayba waa sidaad lagu soo lagu shaqaysto marka horta dadkeenu shaqo uma diyaar ah waa been diyaar way u yihiin laakiin waxay u baahan tahay in la tuso system in meel ay ka dhana loo buuxiyo oo system ay ku shaqeeyaan horta qofka haddaadan u sheegin baa wixii sax ahaa deynaa horta wax sax ka sugtid waa la khalad in waxaad ka warantaa bahalka halka gidaarka ku dhagsan oo marka dalabka laga qaado computerka cuntadii laga dalbanayo in taasoo kale yimaana dhibaato kala kulmin markii hore sababtaanu inamada jaamacadaha ugu jirnay ee wax ka yaqaana kombiyuutarada u qoranay sababtaasi ahayd oo waybana la yaabeen inaannu saa samaynayno tabaqyadeenna xitaa waqti bay ku qaadatay inaan cidaba weytarba u imaanay laba layda iyo iyo hafeen iyo laba isa saara teni baa markaa weytarka iyo isma arkaan iyo ninka dabaaqa ahi halkaasuu ka dalbadaa inamada hadhowta wana tusi doonaan halkaasuu ka dalbadaa kabacdina xagga dambena waxaa ugu taala meel uga soo baxo orderkii unbaa u yaala warqadii hadhowtan inaan kale usoo qaado un table walbana waa arta number buu leeyahay meeshiisu unbaa loo keenaa marka waxay fududeysay qayladina waa yaraysay khaladkiina way yaraysay orderkaaga oo lahubo saxa unbaa tagaya meesha axmed oo muddo aad u dheer baad iminka makhaayadahan laga cuntayo ama restaurantska aad ku soo dhex jirtay waana meelaha dadka ugu faraha badan lagula kulmo maxaa kuugu la yaab badnaa lagaa dabaday tusaale ahaan ama kuugu la yaab badnaa intii aad makhaayadun joogtay niyahow dee horta waa waqti dheer su'aashana dee waad igu kadisay ood balaha inaad ku noqday ahayd baaritaan iyo waqti aan geliyo laakiin kolley waxyaalihii ugu darnaa waxaa ka mid ahaa waxyaalihii ugu darnaa ee ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa ninkii noo yimi oo nin ka yimi qaaradda galbeedka Afrika oo ku cusbaa dalka nin saaxiibkiisii keenay maalin makhaayad waa Mareykanka Minneapolis oo uu yiri waa kano menudii oo markii dambe oo markaa intuu ninku afkiisa ku weydiiyey buu igu soo celiyaan ku yiri maxaad ku qosasho markaas uu yiri wuxuu doonayaa xaas duban duban oo dee waa malaha meelaha dunida qaarkood sidaan u adiga u kala naqaano weliba ma hamid karsana mid duban intaa noo soo socota cashadii aan idin ku ballan qaaday in idinkuna aa nagula dhuuqi doontaan laakiin annaga idin dhadhaminaynaa maxamed iidle ayaan qadar wareysiga ka qaadaya maxamed waxa weeye nin muddo aada u dheer kusoo noolaa waddanka Britain gaar ahaana magaalada London maxamed waxa uu in badan ka shaqaynayay maamulka guryaha iminkana waxa weeye maamulaha xaruntan Dahabshiil Business Center maxamed Hargeysa goor baad kusoo noqotay Hargeysa waxaan kusoo noqday 2014-kii Cabdisalaam waa 2014-kii 2014-kii way iminka waxaa tahay maamulaha xaruntan Dahabshiil Business Center intaanu aragnay ilaa saaka mooye dadweynuhuna ay nala daawadeen mooye maxaa kale soo wadaan waxaa kaloo aanu soo wadnaa
sida hore baad lagu laysu waramay markaa qoreysa waxaanu xoog saareena in hagaajinta iyo nidaamka iyo securityga centerka taas concentration-ka ugu weyn waanka ta ku xigta waxa soo socda conference hall-ki aan sameeyno waa hoolki shirarka aan sameeyno waxa soo socda parking-ki aanu nidaamineyno gawaaridii dadka hotel-ka imanaya dadka business center-ka ka soo qayb galaya ay iyaguna aanu u diyaarinayn waxa kala soo socda ay swimming pool loo sameeyo hotel-ka waxa kala ka soo socda macayto gym-ki oo iyaguna aanu doonayno inaanu ku kordhino facilities-kan waxaan filayaa inay noqonayso halkaanu center-ka meesha muraayada Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa salaano en waxaynu sameynaa xeelaha qaar ku hadda kan wax weeye waa hilib en sandwich oo dhalinyaradan oo aad u xiiseeya inagu nooceyni maaha dhalinyarada xaqeed inoo saarto ma dadku kulli waxa aan doonaa labadan inay madaxa waaweyn waxa meesha yaala meega cunaya laakiin sideena ilaahay saakeen ma aragtay en kan wax weeye hilib geel baa laga sameeyay kan waxa burger oo hilib geel laga sameeyay waana waxa weeye kan ugu popularsan oo aanu iibino Soomaaliya jinebaba waayo waana the healthy waana dhadhan fiican yahay marka dunida beef burger baa lagu maqan jiray Camel burger baa nu hayna ki adiga waxa burger laga sameeyay waa jira kan waxa la yiraahdaa waa laba kaluun oo isku jira laakiin waxa un kalumadu day isku sii un baa labada sameeyay waa la dubay caafimaad ahaan labadaas aan soos lagu sameeyayna waa Thai dalka Thailand bikay madan original waa spice iyo dalka Thailand waa waxyaala suugada aan waxyaala caan ku yihiin marka waxaanu weynu hayna dunida wixii wanaagsan aan ka heli karnaa war ka soo qaadanayna cashadii markii aanu soo dhameynay ayaan ku soo noqday qolkaygi ama maqsinkaygi hudaalka waa haga mar hadii cashadii aan ku soo ridnay oo aan soo dhargnay waa halkii radio Hargeysa waan hoynayaa habeen wanaagsan barnaamijkan intaas ku dhanyahay waa mahadsantiin in barnaamijkan aan la daawateen nabadgelyo